shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay dib u xasuustaan marka la gaaro 26 Juun ilaa 1 Luulyo sanadii 1960 ee xilligaasi oo gobollada koonfureed ay ku xoroobeen gumeysiga Talyaaniga iyo Israa'iil waqooyi iyo koonfur. Waxaana dalka ka dhaca munaasabado lagu weyneynayo maalintaasi taariikhiga ah kuna weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed. Xalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya, shacab aad u fara badan oo isaga kala yimid 17 degmo ee gobolka Banaadir. Halka munaasabaddu ka dhacday ayaa waxaa buuxdhaafiyey kumanaan shacab Soomaaliyeed, kuwaasi oo labisan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadana sidoo kale goobta lagu xardhay isla calanka Soomaaliya. Kooxaha horseed iyo waaberi ayaa halkaasi ku soo bandhigay heese shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda, ay dib ugu xusuusiyeen muhiimadda ay leedahay xornimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi laga taariikhiyey halgankii uu soo maray dagaalkii Soomaaliya looga xoreeyey gumeystihii haystay, iyadoona laga taariikhiyey halgamayaashii dhiiggooda u horay xornimada maanta aan haysano. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay ayaa ka hadlay muhiimadda shacabka Soomaaliyeed u leedahay maalinta 1 Luulyo. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ku joogto waddadii nabadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay muhiimadda maalinta 1 Luulyo. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya way socotaa, caalamku uu qirayaa inay socoto, caalamku uu ku garab taagan yahay socodka Soomaaliya ay socoto. Annaga dadka Soomaaliyeedna inaan isku garab istaagno dhexdeennaana laga rabaa si aan u xaqiijino hadafkaas socoshada horay ah. Dhowaan siyaasadda cusub ee dowladda Maraykanka ahi ay Soomaaliya ka qaadatay waxay tilmaan u tahay socodka aan soconno iyo waxqabadkeenna. Ciyaayaan loo cilidhaamiya hal yar, markaa annaga wax qabsanaynoo nala arkay ayaa caalamkina noo soo hinqanaya. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo dhaqaaqay halka la surayo calanka Soomaaliya, iyadoona cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay salaan ka qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Dowladda goosta ayaa wuxuu ahaa sida tan. Abdullahi Honkabal TV magaalada Muqdisho.